بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن هانتي مداود يالوحد كسود واتان واركا سومالي تشانل وإذن كغا يمان إياه حارون تلابادي وكولي إياه مغالا دنيروبي واركنا وحاو ديارة إنو دل سعود سيو أنيو أحمد إساق عبد أحمد لقايي قضباداد واركا يوكو داوان دون تان داود يالوحد كاميدا madaxweynaha ku xigeenka labaad ee maamulka Jubbay wafti uu hoggaaminayo oo maanta kormeer shaqo ku tagay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbay ee hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay xisada colaadeed oo u dhaxeeya ciidamada Jubbay oo kaashanaya kuwa Amisom iyo kuwa xarakada Al-Shabaab kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo wafti uu hoggaaminayo oo maanta gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer seminar looga hadlayay sida umada Soomaaliyeed loo bari lahaa doodaha iyo wadahadalka oo ka dhacday magaalada Nairobi qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo lagu soo gabagabeeyay barnaamijka wadahadalka bulshada kaasoo ay iska kaashadeen fulintiisa laba hay'adood oo ka howlgala gobolkaasi qodobadaasi iyo qodobo kale aad u xiiso badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga balse qadar adeega bulshada ah madaxweynaha ku xigeenka labaad ee maamulka Jubba mudane Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere iyo wafti uu hoggaaminayo oo maanta kormeer shaqo ku tagay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay colaado u dhaxeeya ciidamada Jubba oo kaashanaya kuwa Amisom iyo kuwa xarakada Al-Shabaab sida uu ku soo waramayo wariyaha Qadar Maxamuud Xareed oo qayb ka ah waftigaasi xubnaha wafdigan maanta kormeerka ku tagay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada hoose waxaa hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland mudane Cabdi Qaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha wafdigan wasiiro iyo saraakiisha kala duwan ee maamulka Jubbaland deegaanada ay soo mareen xubnaha wafdigan markii ay ka soo ambaxeen magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah deegaanada Goobweyn Qaamqaam Yoontoy iyo deegaanka Buulaguduud oo ay kulamo kala duwan ay kula qaateen saraakiisha ciidamada iyo shacabka ku nool deegaanka Buulaguduud deegaanka Buulaguduud waxaa ku wada sugan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Amisom gaar ahaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Amisom ee dalka Soomaaliya halkaasoo ay dhowr bilood ka hor ay kala wareegeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab markii xubnaha wafdigan ee uu hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland ay soo gaareen deegaanka Buulaguduud waxaa halkaasii ay kulan kula yeesheen saraakiisha ciidamada Amisom iyo kuwa Jubbaland waxaana kusimaha uu saraakiisha Amisom iyo kuwa Jubbaland uu uga mahadceliyay dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab aad iyo aad u mahadsantihiin minna madina adkeeya wada shaqeyntiina adkeeya ciidamada Kenya ciidamada Jubbaland waxaan ugu bisaareynayaa uguna hambalyeynayaa ilaahay nagu rajeynayaa inay argagixisada caalamiga guul ka soo yaan ciidamadaasna waa garab taagannahay hadna kormeerkeena si wadanayna aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waana idinla joognaa waana idinla joogi doonaa kulanka kadib ayaa madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo waxa ay gudaha deegaanka Buulaguduud ay kula hadleen boqolaal ka tirsan shacabka ku nool deegaanka Buulaguduud halkaasoo ay shacabku ku soo dhaweeyeen xubnaha wafdigan inaan ogaano waxa dhabta ah oo ka jira aagana degantihiin xaaladdiina nololeed xaaladdiina caafimaad waxaan idin sidnaa hadda ma jirto laakiin waxaan rabnaa inaanu idin ka qaylo geyno oo wixii problem iyo dhibo waa jirto arada ka jira aanu ogaano haddii alla idmana waan idinla joognaa waxaan rabaa inaan maanta idinkugu hambalyeeyo nabadda iyo barwaaqada ku nooshihiin oo aad ku sugantihiin ilaahayna ugu xamdino alxamdulilahi rabbilcaalamiin maamulka Jubbaland xusaaka uu yimi kormeero kormeero jiid doore ee dagaalka wixii dhibaatooyin waa laydinla qaybsanayaa ilaahay dhibaatada naga dulqaado waxaa laydinka codsanayaa geliya amniga
أمنيجا. ماذا هو إنك حيجينك تشبلاني حمناها وفديجان ودب وقص ولا بتمجال هذا كسمايو أيا وحيسد وكلا أي بوغدين دا وعيا ذا قار كم إذا عيدا ماذا تشبلان أي كجرة حرنت جامعة ذا كسمايو أي دولة كمجال ذا كسمايو. ديجان دورة وكترفن ولا جبوينك جارهان ديجان ذا كسمايو أنو أرجلين حالتها. إذا ما تأجى هرجلا، ده تكون الطولين كي يدعمون كاس. الحمد لله لأن وسوق لي. إذا كانوا أهم بليننا، إذا مر القاضي، أرجع القاضي، وده نمر أتانا أهم بليننا، كده عن صوب بقرني. دعوة، جسياش، سوم جسياش، حري ديجانا دجبلان. هذا عن تلوه هيا ده في خدا وعمل أو جوش أو دا وعمل هيجو عدوه كسر هيا كسر هيا قوبيه يحضر هذا يشرد هذا يكون جوجين خضر محمود حريت سومالي تشانل بولا جدود madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wafti uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer sida faahfaahinta warkani ay ku eegayso wariyahayaga barwaaqo Aadan Maxamed madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wafti ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa galabta si heer sare ah lagu soo dhaweeyay magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer iyadoo laga hortagay degmada Qoyta oo duleedka Waqooyi kaga beegan magaalada Burco waxana halkaas ku soo dhaweeyay kooxaha hidaha iyo dhaqanka masuuliyiinta gobolka kuwa degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhaweyn kadib waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye isagoo halkaas ka soo jeediyay hadalada ku taxaluqa ta madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaanu yiri ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay bulshadii halkaas ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaan u mahadceliyay dhammaan bulshadii kala duwan iyo masuuliyiinta halkaas ku soo dhaweeyay waxaan hadaladiisi ka mid ahaa intaasi kadib waxaa loo soo galbiyay magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer wabarwaaqo Aadan Maxamed telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Burco halka aad weli nagala socotaan waa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalay isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka cabanaya maamulka gacanta ku haya isbitaalkaasi sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Mayow isagoo qabsii muddo ka taagnaa isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu soo baxay dibadda iyagoo gootay shaqaalaha isbitaalka boorar ay uga soo horjeedaan agaasimaha isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo Cabdullaahi Aadan Maxamed oo iyagu sheegay in marna aysan ogolaan doonin inuu joogo isbitaalka agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo Janaay qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ayaa waxa ay gacmooda ku siteen boorar looga soo horjeedo agaasimaha waxana ay sheegeen in marna aysan ogolaan doonin waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka oo sheegay in xaqooda uu galay sida ay hadalka u dhigeen isbitaalka beddow shaqaalaha ahaa shaqaalahaasna qalalaatay 4 sano isbitaalka aan ruuxo meelaha shaqaalaha saalada qashwaalka muum ila uu bidda shaqayay cadaal darro ee weyn yaa ee sidii gaasimaa cadaalada daradaas oo macna ah loo isbitaalka qaab saalka ahaa qaab gareen degdeg ah qaab saalka ahaa yaa way isuu biyay dadka ay korsheen oo iyona wal ankaas way ana walbar ولاد أنا معلق جوا هاي أمور والبراين ويسوبي لكن يوم معنا بس أكجاب إن هاي القر أنا بس يار إن قر ساس أت مدون وبوا ساس إري أنا مدون ورني هو سير عمل ما نبى معلق جوا ها دكتور سير وداري وأنا استاكو هو لاتي أحسن فلو مدرسة ويا إري لكن
عدال در يا يسوبي مدرسه انا حقوقك كسي هوليوود بس افر برو هذا امقت مقادن وان هولي ساسن ودان عدال دراسه يسوبي هذا ساس تو ولا هذا والبر لا تكركشان هذا هذا ولا ود كتاتر سن جل مقرد هاي قال المقرد هاي انك فليبد حتى تنقص قرت تعزبه تمشل قصا هاي شقاله استال كبير اها او انت اساسا سيتي سيدي شقاها غالي لواتي سياسه دوت استال كون روغي يا دولمل يسوبي مركي هي ادكويتي أنا أشقيا وقال لهم معلم إبلت كنت لقشاني قيبت لشاني أنا نحل كتر الياري ساس أوش إز بتالك إنكم مغنى بلح بلوت شدا ما كمل أتم مشاركة إلا أبطنا ويقع الضوي أفر بلوت أي سي أرسي مشاركة ديبتي هيك إيه يا اسمك أجا اسمها كإيه يا نعم معلم أنتوا يكرشين أو براتك الله إن ما يري براتك تسين أنكم أول بر أنا أول بر أشقدي هاي سد يا ما يري لهم أفر بقول لهم قرئين لهم بقول لك شقيا لما بقول لك شقيا السنة ذي والقرة بلتك شقيا سداري صدام إيه بلان مشاركون قالي هدي بيت أدم إلهي جاب كم هكوبان أفرت بقول مادي يوم قرط ما يكون ما يري مدنان تمريد والله بعد السياسة أنا استار كروج مدنان تيا الله ينير أو خبرة الله أنتم قب أنا كشقي مترنا تيا كشقي كروجيا كشقي إيسيا كشقي ما كشقي مدشينا كشقي استار كون من أنا كشقي نملاه لان إيه كسان أنا مجرد ما كعوض أي أفر بلاد مشاركشان أنتم أقاب عدل الحمي يسوي قبتي كرشان أو معلن هاي أو والبون قرن dadkina ku kordilay oo hadda xabar ordhay muddo kartoon ka tirin gudiga ka isbitaalka oo uu ka mid yahay sheekh xasan sheekh abdullah ishaaq sheekh xasan gaab oo ka mid ah culimaadiinka ugu waaweyn ee magaalada baydhabo waxa uu sheegay in arintani la xaliyo si loo helo ayuu yiri xarun caafimaad waakan sheekh xasan abdullah ishaaq sheekh xasan gaab oo ka hadlaya isla markaasna ka mid ah gudiga xalinta khilaafaadka isbitaalka tan kale oo cabashadiisa la jeedinayeen isbitaalka sax way qono dhongan leh kulligan islaani isan hadda ma inuu fiidana xaaladiisa ogdeena ka shaqeeyahay tan maana uu naftana siin leenna waa ana sheekh xasan gabriye hoob walahay idir inta lahayn la roore haaska iyo owladee hoob walahay idir inta lahayn la roore laakiin isan ma hadda noo fiidana ahwaalis iyo aramooshiya la socotaan may ba garab siin keenna oo garab siin kasiyane wala isbitaal kumbu dibaata in sheenow inuu baalin lusuruuno taas noo go'onto laakiin isina may basin ku odsadaane seesin bishaantay dantu guudo isbitaalka maahane shakhsi ahaan tan hal iska dhaafo shakhsi hooba yarta aniga adiga kare isla sirunaano imark waa aad abooga hadignay arad aniga abooga hadignay laakiin may halneen ee unadon halneen ee isbitaalku may dhibaatadiis ee mayna dheeftis ee inuuna kalahaano aragtiyo midaysan kalahaan inkastoo isbitaalka dhexe magaalada baydhabo muddo 9 bilood ku dhaw uu ka jiray khilaaf hoosaada ayaa hadda timid in uu soo sarakaco khilaafkaasi ku aadan agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada baydhabo janaay maraali xiriiray agaasimaha ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu la hadlo warbaahinta waxa uu sheegay in ilaa iyo amar dambo uusan hadli doonin abduqadir mayno tv ga caalamiga somali channel baydhabo kuna ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee arriga Mareykanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya sida faahfaahinta warkaan uu noogu soo dirayo wariyahayaga Siyaad Saciid Salaax qaar ka mid ah jaaliyada gobolka Minnesota ayaa ku qabtay magaalada Minneapolis shir jaraa'id ay kaga hadlayeen xaaladda waddanka baaqna ugu direen madaxda iyo baarlamaanka Soomaaliya waxa anaga ku hadlayna magaca jaalida Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota baaq iyo fariin ku aadan sareynta sharciiga ilaalinta dastuurka iyo dawladnimada iyo muhiimadda ay leedahay midnimada dadka Soomaaliyeed u direyna madaxda sare ee dawladda iyo golayaasha dalka jaaliyadu markay aragtay isqabqabsiga joogtada ah ee madaxda sare iyo golayaasha dawladda dhexdooda ah iyo wada shaqeyn la'aanta mas'uuliyadda sare markay aragtay in amaanka waddanka uu faraha ka sii baxayo ayna sii kordhayaan falalka lidiga ku ah nabadgelyo xumada dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay geysanayaan kooxaha nabadiidka iyo qaswadayaasha oo aan dan iyo heelo ka lahayn in la helo deganaan siyaasadeed iyo qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga markan aragnay waqtiga kooban ee dawladda u harsan iyo shaqooyinka baaxadda leh ee hor yaala si loo gaaro nabadgelyo waarta horumar iyo dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan doorashooyin xor oo xalaal ah marka la gaaro sanada 2016ka markaan aragnay mooshinada abaabulan ee isxigxiga ee aan sharciga ku qotomin
ee lagu ridaayo xukuumad shaqeynaysa iyo dhisidda xukuumad cusub iyo waqtiga lagu soo beegay markaan tix gelinay baaqa beesha caalamka ee xalinta khilaafka madaxda sare oo caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016 iyo diidmada ka imaanaysa hoggaanka ugu sareeya ee dalka in wada hadal laga gaaro khilaafka taagan iyo wada shaqeynta muddada kooban ee dawladda u harsan markaan dib u eegnay dhammaan ballanqaadyadii hoggaanka ugu sareeya ee dalka oo aan waxba ka dhaqan gelin haba ugu yaraata amaanka guud ee dalka haba ugu horeysa amaanka guud ee dalka iyo arrimaha ay ka mid yihiin dhameystirka dastuurka qaranka ee qabyada ah dhameystirka dib u heshiisiinta ummada Soomaaliyeed ee kala irdhowday soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka dhismaha ciidan qaran oo isku dhafan oo soo celiya amniga guud ee dalka iyo kamaarmida ku tiirsanaanta cududa shisheeye dib u dhiska wadooyinka guud ee dalka iskuulada isbitaalada iyo dhammaan howlaha kale ee la xiriira arrimaha bulshada qaabeynta shuruucda doorashada iyo hirgelinta nidaamka xisbiyada siyaasadeed ee dalka diyaarinta guddiyada lafdhabarka u ahaa fududeynta dhammaystirka dhammaan howlahaas aan kor ku soo xusnay waxay jaaliyadda gobolkan Minnesota ee dalka Mareykanka rajaxumo ka muujinayaan in dhammaan ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya samaysay xilligii doorashada aysan waxba ka dhaqan gelin isla markaana hoggaanka siyaasadeed ee dalka ugu sarreeya ay abuureen qalqal siyaasadeed oo qatar ku ah jiritaanka qaranimada Soomaaliyeed iyo khilaafyo soo noqnoqda sida in golihii fulinta ay kala jabaan ay u kala jabaan laba qaybood ugu yaraan shaqadii dib u dhiska dalkuna uu istaago in hay'adihii garsoorka iyo cadaaladda ay gacanta u galaan dad aan ehel u ahayn xukun iyo garsoor caadila in baarlamaanka lagu farageliyo shaqadii loo igmaday ee loo doortay ee ahaa sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda in koox gooni ah ay doonayaan inay afduubaan barnaamijka siyaasadeed ee la higsanayo sanadda 2016 oo ay ku jirto in la qabto doorashooyin si xor oo cadaalad ah u dhacda in dowlad goboleedyadii ay u sameysmayaan si qaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka u degsan sababtuna ay tahay iyadoo laga hor istaagay baarlamaanka Soomaaliya dardargelinta sharciyadii lagu horumarin lahaa maamul sameynta iyo federaalaynta dalka in baarlamaanka Soomaaliya loo adeegsanayo si fowdo ah taasoo aan aragno kaliya marka xukuumad ay ridayaan ama kalsooni ay siinayaan isla markaana ay meesha ka marnayn musuqmaasuq dhaqaale sida ay qirtay beesha caalamka ummada Soomaaliyeedna ay isla aragtay in gabi ahaanba la waayay deeqihii beesha caalamka ee loogu talagalay dib u dhiska dalka sidaasi darteed jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyagoo ka duulaya isla markaana taageeraya go'aanadii ka soo baxay ergiga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabil Soomaaliya Nicholas Kay iyo walaaca midooga Yurub iyo dowladda Mareykanka ee ku aadanaa xiisadda siyaasadeed ee khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ku talinaynaa in wada hadal lagu bedelo mooshinka siyaasadeysan ee xiisadda abuuray lana dhowro kala madax banaanida hay'adaha dowladda sidoo kalena meel looga soo wada jeesto faragelinta ku salaysan qof jeclaysiga eexda iyo sadbuursiga danta guud ee qarankana loo tanaasulo in madaxdu ay u turaan ummada Soomaaliyeed ee walaalahooda ah oo ay dilootay darxumada ay sababtay dowlad la'aanta sida xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanka barakaca abaaraha fatahaadda wabiyada jahliga iyo fakhriga ugu dambeyntii waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u istaagaan soo celinta qaranka iyo wadajirka Soomaaliyeed codkoodana ku muujiyaan si nabadgelyo ah waxaan filaynaa in indheergaradka aqoonyahanada iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay saaran tahay in ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan kana saaraan sharci darrada iyo waxyaabaha diintooda dalkooda iyo dadnimadoodaba khatar gelinaya baaqiyadan ka yimaada qurba joogta waa kuwa ay ka dhaxleen wadamada ay u soo hayaameen Siyaad Saciid Saalax Somali Channel Minnesota magaalada qardhe ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu caleema saaray nabadoon Cabdi Fataax Aaqil Cismaan Aaqil Ciise
سيدا فافاهينتا وركان ينوغوها يو وريها يغا داود محمد حسن جيرو حفلات سيهر سراها لوسوغا سمي لغونا علي مساري نبادونكا بيشا عامر محمد عثمان محمود ايا لغو قبطي قوبتا دوغا وناكسن اي هرقية حفلات دان ايا وحا كسو قيب غلي مامودكا قبلكا كان دقمدا تليها عيدنكا بوليسكا دولدا بونتلان لتليها مدحوينها دانكا امانكا اسمو نبادونا علماء الدين غنا عسطو لليرو ايا وحقارت كالي ايا وحا لغو علي مساري عاقل عبد الفتاح عاقل عثمان عاقل عيسى فيكات ولو على مساري انو نقضو نبادونكا بيشا عامر محمد اي عثمان محمود وغهورين ايا واحا قوبتا كهالي اضياشا ايو نبادونا دا كسو قيب قليا حفلدا وحينا امهد عليين لمان كسو قيب قلياشا حفلدا سدو كلا واحا يشيغين اني قدومين رالينا كيهين نبادونكا عصوب سوانا كسنا ايو لشاقين دونان مركي عبد الفتاح وحن مليلا يا انو اله اذن كيس ماشي يا مالك في عنا غنيا ولنين دلين يرى ولن متعلمة ولن هدية بهيدنا يهدنا ولو بهيد اللي يرى هدنا ندو بحل دورنا يعني ما دلين يرى متعلمين وانا اوباهنا يدان وضياش انه يعني ما دلين يرى انه قامية وهدية ضري علمي لي اقوانا لي قرشنا لي وقتي وعدي ما انسي تشوقنا وذي كراه بان او عرقنا كو يهرنا وكهر ريينا سلاسنا دي قدر يجيقنا واسمان وينيا يساقنا وحن لي هاي واحد كم وغني ساها waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada qarno maxamed siiciid ciise hogamo oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay caleemasaarka nabadoonka cusub ka maamul ahaana ay soo dhaweynayaan runtii waa ku faraxsanahay aad iyo aad si ah garagartan ballaaran ama golahan dhaqameed sharafeed ee lagu maamuusayo loo duubayo lagu caleemasaarayo hormuudka nabadoonka cusub Cabdi Fataax Ismaan Ciise Fikad kama maamulahaana ugu heer degmo soo dhaweynayna gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdi Quraan Maxamed Aadan oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay xaflada iyo beesha caleemasaaraysa nabadoonka cusub wuxuuna yiri waxa loo baahan yahay in nabadoonka lala shaqeeyo lana xooleeyo halna waxaan leeyahay beesh guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan leenahay waxa laisma diro intii lagu diro war nabadoon la magacaabo hadhow dib looga haro maa yurubuyo kenya baasboor buustaar ku noqon maayo caruurta soo raray laga waxaan rabaa sii loo dejin lahaa nabadoon maanta waagi hore nabadoonada miyigaynu ku haysan miyigaynu xoolaha ka doori jir oo xooluhu miyigaynoo joogin oo qaraanka baadiyaha laga soo guyo maanta magaalada laga soo guraa Cabdi Fataax in magaalada lagu magaalaya lagu xoolayo maanta beesha caara xamed alxamdulilah rabbaabaadi bays alxamdulilah rabbaalcaalamiin wey waan la dejiyaa nabadoon nabadoon aan la dejinna wax ma xukumi karo mana maamuli karo sababtoo ah ninkii talaha ayaa tobanka hayaa ninkii tobanka ayaa talaha hayaa wixii kaleeto talo iyo waana diyaar baan kulanahay annaga waxaanana wax nagu soo birsado sababtoo ah annaga haddaanu nahay gobol iyo degmada waxa aan la shaqaynaa ama muulka noo ah waa nimanka dhaqanka nabadoonada wey ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay nabadoonka cusub ee beesha caamir maxamed ee cismaan maxamuud nabadoon cabdi fataax caaqil cismaan caaqil ciise fikad waxaan isleeyahay tolkaaga fiican ee wanaagsan iyo taladooda iyo waxgalkooda iyo sharaftooda ayaa ku cawin doonta insha allah ibn taala waxaan kaliya oranayaa dadkeena madaqadan degan ee reer qardhood oo ma karkaarba hayaanka waxa weeye mataqaana inaynu dadka walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo wajigal si adkayo waxaa la baahan yahay keenna xubna iska qabarno waxaa loo baahan yahay dhiiggan daadanaya maalin walba taagan in wax laga qabto dad baa leena ka dhigay dad jiraynahay maalin baa wiil jira wax qabanaya waxyaas in la gunto dadku oo mataqaana dulmi iska qabtaani haddayna dulmiga iska qaban dhibin waa sawir lagaa داود محمد حسن داود جيرو تلفزيون كعالمي سومالي شانل مقالة قرر حرنت وقبل كا قار كمدا دغموين كا غوبل كا غدانا وها لاغو سو غبغبيه برنامج كا ودا هادلكا بلشدا كاسو اي اسكا كاشيدين فولنتيسا لبا حيادود او كا هول غلا غوبل كاسي سيده كو سو ورميه وريها يغا محمد ديق حسين كو سو كلمدني ايا غبغبا و اها برنامج ودا هادلكا بلشدا يديبوشيسينتا وا اسكا كاشينين hay'adaha aada asab iyo nabad waxayna muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday degmooyinka gobolka Gedo gaar ahaan degmooyinka Balad Xawluuq iyo degmada Dowlad Soomaaliya bulshada ka qayb galaysa kulamadan gabagabada ayaa halkaas hadal ka soo jeediyay haduu maxan ku leh dhibaato jirta kamidaysan oo isku duuban
ونن معنا دبعت النواة أن قلت قلناين إبننا كل صوت هاي اللي وقع شرودا وقع يا محب قبل جاري كرنا لكن أنت أن عبد قيس تقولين عبد قلت وحوجا وصل ماشى كل هذا أن أهلات كيس قلت هاي نهاي شرودها بحوي فائدة مجارين وعنو قلت إنه النواة يا مان وحالي نواة الناس اللي قلنا كم غلي عرتو صبر ميا نواة الناس اللي قلنا نبض أيضا وحكياني كره إنت نذا نبض وحلونا ولانكر نول نبض باسكالي نبض أثيادين فرمرك أثيادين كده إن حقنا أسوأ هل كان ميسك سارم منو إيمانية حتى أن معناها أنه أوفيت شكنا إن أنه احترنا وغبسنا وقيب سمع الله بي طبعا قيبات وقيب بقيب تكلا عن متلين حتى أن صوكو قيب حاليا دعوة قيب حاليا هذا قربة قيب حاليا ديرهنو قيب حاليا بيجدود قيب تكلا حاليا هذا جوجل وحاليا هذا جوبو وحاليا هذا شوي حالي هذا جورار عد، حالي هذا جورار مجو، حالي هذا شو قربه قيبت كان الله عذب لي، وعلى بيت وان كاس قيبت أو قيب قيب شبه هي سألتي، حكم مغنو كلي أحب جوال كحدود كلا لا يعني أحب سكال، مرك إن شاء الله جوال كسيد عسقال وأساس أول أحسن، إيه سكوبر رجنو وعلى مهمة أولي هنا ووحى عن موضوع عن قصة قاتو بالله توفيق والسلام عليكم. نبدأ سياحة نسي حتى ندلال إن إنك ترجل دم بيلس دين dowladdan halkan ilaahay no toogno garab deerna deeran alxamdulillaah shukr dowladan maqaba intaas ka baa salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh maxamed xuseen kuuso telefishiga caalamiga ee somali channel degmada dowlad somaliya kulan dhaqaale loogu ururinayay hay'ad caawisa caruurta iyo haweenka oo ka walgashay gudaha dalka somaliya ayaa lagu qabtay magaalada minneapolis ee wadanka mareekanka sida faahfaahinta warkaan inoogu hayo wariyahaaga abdulkareem umar jimcaale hooyadu dhibaatiyo qaxar bay way noogu maareysaay hooyadu dalkeenni waxay ku haysataa qaxar hooyada wadad kaco wadad duugada xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay habeenkii xalay tahay waxa ay ka dhacday safari hotel oo ku yeela magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalkan mareykanka xafladan ayaa waxa ay ahayd mid sadaqo lagu aruurinayay hay'adda badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee fadhigeedu yahay wadanka Soomaaliya ugu horeen waxa goobta ka hadlay professor Xasan Jaamici iyo waliba Sheikh Tawakkal waxana ay dadka ku gubaabiyeen sidii ay sadaqada ula bixi lahaayeen taasoo adoon iyo aakhiro ayaga manfaac weyn u leh hawsha caawad u fadhidan ama kulligeen inuu joogno waliba aanu ka soo jeedo goboladaas oo broad u ah in wax loo qabto عيبكم ها الدين ته نبيك صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى وحوليه وأنذر عشيرتك الأقربين قرابة هذا أدق ووعدي وحوشك وحي أباهي وحخاصة وحونا قوذي هرومركا أما هدي علوماتها هي يهدو سياسية هي يهدو يهي قفو البؤ مجتمع كم إذا أو حقبان كرا إنو نفتي سكب اللابو إنو قرابدي سكب اللابو inu meesha wanaag uu tigsan karo umada wax ugu qaban karo dhan waa shay diinta ajir looga siinayo waxaan ku soo gabagabeynayaa rasuulku waxa la weydiyay dadkii ugu khayr badan wuxuu ri khayru naasi hadaytana sheekhu way gala hormar hadiis kale oo ajeeb badan uu sheegay oo ah i'tikaaf masajidka masajidaha ugu fadhi badan kan labaad aad ku i'tikaafto habeenki aad soo jeedo qiyaamuleel quraan aad akhrisato oo ajirki intu leeyahay la ogeeyo waxa ka khayr badan dad dhibaateysan aad garab u noqoto taasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdi Maxay iyo waliba daadihiyaashii barnaamijkan oo iyagu kala aha Saciida Shaaciye iyo waliba Ayaan Ciise oo iyaguna si weyn halkaasii uga hadlay waxa kale oo goobta ka hadlay madaxa jaaliyada Banaadiriga Maxamed Abukar oo isaguna goobta ku sugnaa ugu dambeyn ma haddana Ilaahay bay u sugnaatay caaw inaan meeshaan isugu imaano qof filaya ma jirin markaan ku fakaray oo Soomaaliya aan tagay raayigan ma wadan laakiin markaan arkay hay'ad waxaan u shaqeynayay oo samafala hay'adii aan u shaqeynayaan aan arkay oo aan dareemay dhibaatooyinka ka jirta ee baahida ma aha dhaqaatiir waa la helaa dhalinyaro joogta in wax baratay dalkii wax ku bartay laakiin qalabkii caafimaadka iyo daawadi midna ma laha qofka dhan waxa laga yaabaa $5 leeg daawo leeg inuu u dhig baxo u san helin wadankan aynu ku noolnahay opportunity weyn ayaa taala waxa yaala in waxyaalo badan oo wadankeeni aan oolin marka inaan uga faa'iideyno wadankeeni muxuu aha waxyaalaha aan ka yahay waxa kamida
markii aanu niri alaab ayaanu geynaynaa qofka soomaali kasta u sheegna wuxuu leeyahay xaggee geynaysaan dee soomaali aanu geynaynaa dee ka xaggee adigu maxaad guraysaa soomaaliya waa soomaaliye intifaacsada dhulkii aad lahayd uduga dooqaayey ummaddayda goortaan arkay iyo idilba soomaali allahayow istareex uma ladin arami mooyaane allahayow adaan kuu ergoon awood badane allahayow ihaanada maxaad ugu agloolaysay soomaali waad og tahay oo waadna aragtaaye eex iyo qabiil bay intaa ku ag wareegaane indheergaradna way weydiiye odiyo waa yeele hadba ubadka kii dooxayay ubax saaraane inta la og yahay nambarkaas oo la mid ah haddii loo xisaabiyo dadkii u dhintay dagaal dagaalka iyo ama dilitaan oo aan ku saabsanayn caafimaad wuxuu ahaay nambarkaasiti 2,508 waa laba jibaar dadka ama ka badan ay u dhimanooyaan hooyooyinka ma aha qof dilay badanaa waxaasaan ka fikirnaa saalax hadda wuxuu ka sheekeyey qarax soomaaliya ka dhacay qaraxaas iyo waxaasi waan maqalnaa qof baa xabad lagu dhuftay laakiin kama fikirno cudurada annaga aan wax ka tari karno ama gargaarka aan geysan karno oo dadkeena ay u dhimanayaan marka waxaan u soo qaaday as a community ahaan awards sacrifice-ka ay sameeyeen dadaalka ay sameeyeen inaan ku award gareeyo organization-kan ah Women Child Safe Center of Somalia because organization muhiima ayay abaabuleen oo samafal ah ugu dambeyntii xafladdaasi waxa ay ku soo gabagabowday si aad iyo aad u heersareysa iyada oo goobta uu ka jiray barnaamij aad u qurux badan $210,000 adduun gaaraya ayaana hay-adda loogu yaboohay habeenkii xalay ahaa cabdixakiim cumar jimcaale somali channel minneapolis maraykanka mas-uuliyiinta ururka samafalka towfiiq ayaa ummadda soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha guri loo dhisayo wiil curyaan oo ku dhibaataysan magaalada buurame sida faahfaahinta warkani ay noogu hayso wariyahayaga sucaad jaamac qalinle mas-uuliyiinta ururka samafalkee towfiiq ee ka yag leelan magaalada boorama waxa ay maanta soo bandhigeen wiil yar oo lagu magacaabo allaale axmed khaliif oo ah da'diisu 23 jir isla mar ahaantaasna la taag daran xanuun curyaamiye jirkiisa allaale axmed khaliif waxa hooyo ah derbiga buula yar ay ku jiraan isla mar ahaantaasna allaale waxa uu xanuunsanayay muddo 23 sana uu jiraa haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee towfiiq waxay dhammaanba ka codsanayaan walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha dunida gaar ahaan ummadda afka soomaaliga ku hadasha inay ka qayb qaataan dhismaha laba maqsine oo loo hirgelinayo wiilkan yar ee xanuunsanaya kaasi oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada boorama jagada looga dhisayo labadan maqsin wiil muxsina ayaa darilaahay ula baxay hadhama dhammaanba hooyo iyo aabba waxa la idiga codsanayaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha gurigani loo dhisayo allaale axmed khaliif oo 23 jira isla mar ahaantaasna hooyo u tahay derbiga buulada yar ay ku jiraan ugu horrayntiina waxaa hadkaasi ka hadashay hooyo basra jirdashiil oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee towfiiq waxayna dhammaanba ummadda muxsiniinta ah ka codsanaysaa dhismaha gurigani loo hirgelin iyo wiilkan yar ay ku baxayso lacag dhan $7,860 dhammaanba waxaa lacagtaasi laga sugayaa walaalaha muxsiniinta ah ee hore uga qayb qaatay dhismayaal guri oo loo hirgeliyey walaalo sidoon oo kale a la taag daran xanuuna siibay waa tan maamadoo arrimahaasi ka hadlaysa aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee towfiiq ee ka howlgala gobolka awdal salal iyo gabiley gaar ahaan iminka ahaan ku kooban magaalada boorama ilaahayna aan ka rajaynayno saddexdaa gobol aan sheegnay iyo gobollada kaleba inaan gaadhno biidni raxmaan mustaqbalka soo socda waxaan halkan la joognaa inankaygii allaale oo aad mar badan shaashadda ka aragteen oonay ahayn markii u horreeyey sababta maanta allaale aan ula joognaa boor baa dushayda ah boorkaa waxaa ku sawiran laba qol daaradoodii iyo madbakhoodii iyo musqushoodii oo allaale loo dhisi doono insha allahu raxmaan dhulkaas oo u nasiiyey walaalkayo xasan oo mar walba aan sheegno oo horena waqfi noo siiyey 15 iyo 15 oo agoonta dabiiciyaala iyo hooyadood loo dhisay iminka ahaana nasiiyey 15 iyo 15 kale
waxaan u bilaabaynaa allaale iyo hooyo kale oo haysata saddex ciyaalo adoona insha allahu raxmaan allaalan horaysiinaynaa biidnillaah marka waxaan idin leenahay allaale waa inaan kaa halkaa fadhiyeed arkaysiin sidaa ilaahay u qadarayna wuu ku dhashay intaasoo sannadood runtii da'diisa anigu aada uma garanayo laakiin kolley allaale waa dhowr iyo labaatan jir waxa weeyaan intaana hooyadii oo keliya ayaa la soo rafanaysay oo la soo noolayd maantana ilaahay wuxuu ku helay fadligiisa inaan annagu ogaano ururka samafalkee tawfiiq muddo laba sannadood ay iminka ayaan kolba sidaan wax ugu helo raashinka allaale toos ugu keennaa iyo hooyadii hadduu dawiiya wuxuu baahan yahayna alxamdulilah mar keliya uu naga xanuunsaday markiina waan geynay dhakhtarada waxaan ilaahay ka baryayaa inaad si deg dega oo naxariis leh aad allaale ugu soo jawaabi doontaan lacagta loogu dhisayaa guriga waata halkaa ku qoran 7,860 dollar weeyaan baa layidhi dadkii soo mataqaanaa soo sameeyey boorka waa lacag aada u yar ciddii waxaysata cidda aan waxaysanina aada ugu badan marka waxaan leeyahay hooyo kasta oo soomaaliyeed meesha ay naga maqlayso hadday ilaahay dartii wixii iyada ka go'a allaale ugu soo dhiibto ee ururka samafalka ee tawfiiq annaguna ballan baan idin ku qaadaynaa inaan allaale labadiisa qol u dhisi doono insha allah iyo barande isagu sidan oo kale u fadhiisto sidoo kalena waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay hooyada dhashay allaale yurub ismaaciil muuse waxayna dhammaanba walaalaha muxsiniinta ka codsatay in dhismaha gurigaasi ay ka qayb qaataan inaan kanaad arkaysiin anaa dhalay waana curadkaygii ilaahay baa sidaa u gartay abiyo qareenno male anigunba la naanaabaya anigunba markaana gacantayda ku haya muslimiinta meel kasta ay degan yihiinba waxaan ka codsanaynaa inna la soo caawiyo intaasi kadib mas-uuliyiinta ururka samafalkee tawfiiq waxay dhagax dhigeen goobta laga hirgelinayo dhismaha guriga loo dhisayo allaale axmed khaliif si kastaba haatee maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta samafalka tawfiiq ay ka qayb qaataan dhismaha guri loo hirgelinayo dad danyara islamar ahaantaana la taag daran xanuun mar hore ayay ahayd markay ka qayb qaateen dhismayaal sidan oo kale waxaana qayb ka qaatay dhammaanba walaalaha muxsiniin intee ku kala sugan daafaha dunida sidoo kalena waxa ay ka qayb qaataan qaybinta raashin ay gaadhsiinayaan dadka taagta daran een haysan nolol maalmeedka waxayna guud ahaanba ka hirgalaan magaalada boorama iyo dacaladeeda iyagoo hore uga soo shaqeeyay gobollada awdal gebile iyo selal sucaad jaamacalile telefishinka caalamiga soomaali channel magaalada boorama degmada taleexna waxaa looga dhawaaqay guddi nabadeed iyadoona arrinkaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen shacabka gobollada sool sanaag iyo cayn faahfaahinta warkani waxa aynoo hayaa wariyahayaga cabdikariin olol magaalada taleex soo gaadhay guddi loo xulay inay dhammeeyaan nabadna ku soo dabaalaan arrinta magaalada taleex guddadani ayaa waxay ka kooban tahay 13 xubnood iyagu laga soo kala xulay deegaano kala duwan munaasabad lagu soo dhaweynayay oo ay ka hadleen odayaasha iyo cuqaasha deegaankaasi taleex ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen nabadda laga wado magaalada iyadoo bulshooyinka deegaanada sool sanaag iyo ku dhaqan ina ay si weyn isha ugu hayaan in nabad waarta laga gaadho magaalada taleex oo dadka ehelka ee wada degana ay noqdaan dad gacmaha haysaysta sidii magaalada loo horumarin lahaa ugu horeen halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaankaasi iyo waxgaradka iyo guddida iyo qabanqaabiyayaasha waxayna si weyn ugu mahadceliyeen ajiibista ay ka ajiibeen guddidaasi inay yimaadaan magaalada taleex waxaan salaamayaa wafdiga u socota arrintan ka taagan deegaanka taleex wafdigu waanu filaynaa inay ka tirsan yihiin gobollada sanaag iyo gobolka sool iyo degmada taleex waa iyagaa u ah budhige ehelna u ah arrinta tan waa looga maarmi waayey waana loo gartay guurtida iyo waxgaradkaas inay arrinta tan galaan waanuna ku rajo weynahay inay ku guulaystaan ilaahayna saasaanu ka rajaynaynaa bacda salaam waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada taleex annagoo u diyaara hawshaas ilaahay idinka ajarsiiye dadaalka badan aad ka samayseen xasanaadkeedana aad heli doontaan qalbi furan iyo gacmo wada jira iyo qalbi wada shaqeeyaan isku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba waxaanu diyaar u nahay hawsha aad tacabka geliseen
وإسلام مضى يهل مضى يوضل الشدة أتقول جدًا إن أنا قرب كأيلة ده هي كعنت أيلة ده نقصي إنه تاسان ودلك يمد سين دونا إذا هو حيلت هاي أشر كذا اللي إلهي بتكسر السان لما أنت إدنا وحن كل شارية وراقيه أين أقول ما أتو طريقة توصل وحن أصعنا والسلاح إصلاحه وهو إلهي سبحانه وتعالى وتعاليا إلهي بيه سبحانه وتعالى والصلح خير هشيس كوا النبض إلهي وحي والله يعلم المفسد من المصلح إلهي وأكل يا غانا غوفك مصلحة إصلاحه ينبت قليا ذا كشق يعني غوفك مفسدك إن وحن إذا كور بحنا يا هل كان رجع مرة يا وحي كي ما دين عرقابه أو ربوغيس إن ماشي اللي يدادو قد آلو إن هول هول حدوم إن يجا ندرس إن إلى يعرولي أيا وفتجن ككو بيني هاي وفتجن وحوي إرجدا لا صوت ولاي إن أي نبضي صو لبضة ديلود إيه ولا لها إرهر تلاح إن إلى وحن وقبرينا إذا مك إلهي إن إلهي كقولية وأدد وحجر شو يا قون يا إخلاص لله يا إن لا صح ولاي وفت يا بلالان شرفت عليه عاقل كه جامين أيوه وضياش ين جربوت كوتشرا ين سود ويجي دكما تلاح ويد السلام الناس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعد يا نجا وفت جنا نويمي وين نو ورمين بيليه بيشريين بيليه بيوبن ديجين وحن خصعنا أمرك بغردة وغاشة بيلها أيان نكونني وكمرينا ماشان إلى هاي وحن خبرينا هوشا يدا هذا مدة بدن زوجي تميسي إن قد جاء إلى هاي كقولي يس شرف لودت كبرعب إلى هاي بيركود سمري وحبب ما قبان كران قدقو هدام بيروه وحلق قبان ولا توسين وياكم مصلحته كصوقين وتناسلك كصوقين وأنا كلا جرن أولاد ينبض سكيو وحيرة ضعيف وحبب قدقو ما قبان كتر إنك استوي ما دوح ما قبان كتر ترى وحن إلى هاي وقبر يجي إنه بيرها لبتو لحتى الله دعسيه وناج يوضع على شذا يوضع نورانتا وقرن سيو ترى حين النبض كده غدا نعولات كده غي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيادة كور قبتين بو حانكم مقلن صورورين تأرجدي حاجدي ترى حتى لقلي لهيد رجعن قيم كم إذا يركلوا شدك كسوة رانا وحي بلا بيان حوشودي إن شاء الله تعالى لبدي مع الموضوع ودم بيسو حانكم مقلن سفر إلى هالكنا قطعنا يقعد على حدون عرولي دول كاسولن كله دول كان كسوة مرني وأنا كسورورين رجيا نروح لين حاجة ذن قعدت تجليان وهاي حلك إذا إن شاء الله إلى هاي وقعدت يذكر دليله وويبي إن هاوشا جلان وحكا قفتان لو ظهر هير ولا لها قعدت يسوس ساران إلى هاي نوحان وكبر ينا إن إلى هاي كقوليه إيه عبد الكريم نورل سومالي شانل مجلدل qaar ka mid ah culimaadinka masjidka degmada Woodwood ee gobolka Ceyn ayaa ka mahadceliyay taageerada walaalaha Islaamka ay u fidiyeen imaamka masjidka degmadaasi sida warbixintan uu noogu hayo wariyahayaga Cali Dagjar culimaadinka iyo waxgaradka degmada Woodwood ee gobolka Ceyn ayaa waxay ka mahadceliyeen taageero dhaqaale oo loo fidiyay Sheikh Jaamac Ahmed Maxamed oo isagu ah imaamka mise jaamaca degmada Woodwood ee gobolkaasi Ceyn sheekhani waa sheekh Curyaan waxaana uu isagu yahay deegaankaasi Woodwood waxaana walaalaha Islaamka ee ku nool waddanka dibadiisa iyo gudihiisaba deeqal lacag ah iska soo ururiyeen ugu dhiseen gurigan imika muqaalkaysa aragtaan oo lagu baaqay dadka Islaamka ee jecel khayrka inay gurigan u soo dhameystiraan sheekhan isagu Curyaan ka ee ku nool deegaankaasi Woodwood ee gobolka Ceyn sidoo kale walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxay sheekhan sheekh Jaamac Ahmed Maxamed u eebiyeen gaaligan aan muqaalkaysa aragtaan si gaaligan uu ugu adeegto waxaana wareenkaasi ka hadlay maxamed abdullahi maxamed oo isagu ah wakiilka sheekh jaamac ahmed maxamed ama baadi waxaan maanta aniga oo ah maxamed abdullahi maxamed isla markaana wakiilka sheekh jaamac ahmed maxamed oo ahaa wadaadkii caawimaadka weydiistay walaalihiisa muslimiinta
waxaan halka ku cadeynayaa dadkii muslimiinta ahaa ee soo sadaqadaystay sadaqada in sadaqadoodii ay gashay meeshii loo baahnaa. Sidaa ku arkaysaan sawirka, halkan gadaasheena waxaa ka muuqda gurigii oo dhisan oo la dhisayo qabya. Sidoo kale waxaa inoo muuqanaya gaadhigii sheekha loo seexiyo isaguna xaggan jooga. Waxaa kaloo iyaguna kelmadooda odhan doona insha allah culimadii deegaanka iyo sheekh jaamac oo ahaa shaqsigii lasoo caawiyey. Intaasaan kusoo koobaya. Wadamada caalamka ku kala nool ee sadaqadan iyo caawimadan walaalkood ku soo caawiyey inaan u soo bandhigno wixii ay qabteen iyo hantidii ay soo direen, wixii looga qabtay inaan tusno, isla markaana aan uga mahadcelinno, aanu u soo gudbino in ay weli dhammaystir ay u baahan tahay. Jasaakumullaah khayr walaalayaal, wax weyn baad qabateen, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay kurbada maalinta qiyaama idinka faydo oo ilaahay miisaanka xasanaadka idinku diro. Walaalkiin Jaamac Axmed oo shalayto faqiir ahaa oo curyaan ahaa oo aan hooy haysan isagii ubadkiisuba, maanta waxaa halkaa uga muuqda oo ilaahay fadligiisa intaa ka bacdi sababta aad idinku sabab u noqoteen inuu maanta leeyahay guri iyo gaadhiba inuu leeyahay, oo aada indhihiina ku aragtaan gaadhigiina isagoo halkaa taagan baro ee taagan yahay, gurigiina isagoo meel fiican maraya oo qabyaa oo shaqadii lagu hayo aada arkaysaan. Hantidiinina ay noqotay hanti meesha loogu talagalay gashay. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dadkii aada soo wakiilateen ee hawsha qabnaya ee u kacay uu ka mid yahay Maxamed Cabdillaahi iyo Macalin Siciid iyo raggaasi, si wanaagsan ayay hawshii ay qabteen aada usoo idmateen ay iyaguna u fuliyeen ugana shaqeeyeen. Anagu ilaahay miisaanka aakhiro kuugu kordhiyo xasanaadkaaga, waa kuu fushay qof kastooba wixii aada soo dhiibatay sidii aada ugu tala gashay. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay qarsoodi, laakiin bini aadan bay noho qalbigeenu iska daciifo. Haddii wax qof intuu soo gudbiyo uu maaragtay wuxuu jecel yahay, dee aragtidii baa ka wacan. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى هل كان هدا أن تشونا أن كسوغن هاي وقرقي إن شاء الله تعالى دادكم حسنين تولى اللي هي يلي سيين وصدح المتر مرأي يقارقي يسكوق وفران إن شاء الله تعالى ونينيسو الدعين إياه الله سبحانه وتعالى حسنات ميسانك حسنات كإلا اللي نقوم بحيوه تذكى ولا الله محسنين تيكوي أرنت برمامش كذا كقيب قلي هرسياتك وهابة إن شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى إنه فرش خير قبل أيقا نصيوه ميسانك حسنات كنقوم بحيوه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى اسمه سبحانه وتعالى ترى فيشك على مقا اسمه مالي تشانل مقرد ابوها وليه حرمت قبل كعينه.